wuxuu ku saabsan yahay mowtul fajaa geerida degdega insha allah waan u diyaar garowno dhagaha aan furro aan ka faa'iidaysano tafadal sheekh mashkuura بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. dhammaanteen waxaan nahay dad xukuman, waxaana nala ku xukumay geeri, waxaana la ku xukumay dhimasho, waxaana la ku xukumay dil, waxaana la ku xukumay inaan adduunka ka tagno, dhulka hoostiisa lasii maro, aakhirana lasii aado. haddaan diidnay haddaan yeelno waa xaq, haddaan ku farxnay haddaan ka murugoono waa xaq, haddii aanu aragno wax dhab ah iyo haddaanu aragno waxaan ahayna waa la wala mari doonaa. ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi qul yatawafaakum, waxaad ku dhahdaa waxaa idin dilahaya oo xayaatada idinka qaadaya, qul yatawafaakum malakul mowt, meydka malagii meydka loogu talagalay, alladii wukila bikum, waa laydin wakaashay. ilaahay yaa wakiil ka dhigay inuu dhammaan xayaatada idinka qaado. ilaahay yaa ka dhigay subxaana wa tacaala inuu idin wada dilo. ilaahay yaa wakiil ka dhigay subxaana wa tacaala, alladii wukila bikum, idinkaa wakiil laydinkaga dhigay. saad isaga joogto oo aada u seexatay amase aada xanuunsan tahay yaad arkaysaa cid dhinacaaga fadhisa. man anta? ana malakul mowt, meydka malagiisii baan ahay. saacaddaa kugu yeeraysa, salaad dambe ma jirto, soon dambe ma jiro, camal dambe ma jiro, xijaab dambe ma jiro. ana malakul mowt, meydka malagiisii baan ahay, ma'muur baan ahay, waa laysoo amray. qul yatawafaakum malakul mowt alladii wukila bikum. ana malakul mowt markuu yidhaahdo, wiilkaad shalay ballanka qaada canugaaga ahaa kuma oga. aaway baaskiilkaad ii ballanqaaduu ku leeyahay, malakumoodaa ku ag fadhiya. naagtaada waxay ku leedahay aaway dahabkaad ii ballanqaaday, malakumoodaa dhinacaaga fadhiya. qul yatawafaakum malakul mowt alladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. waa la baxayaa marka, waa la xaadayaa, waxaa la aadayaa xagga rabbi subxaana wa tacaala. ayagu way jeclaan lahaayeen inaad sii joogto. kalaa idaa balagat itaraaqiya waqiila man raaq, daawadaaday ku dadaalayaan, joogitaankaagay rabaan, inaadan ka tegin bay rabaan. yaa daaweynaya aabe, yaa daaweynaya hooyo, yaa daaweynaya wiilkayga. xaaladaasaa jirtaa. saa darteed qof walba waxaana laka rabaa isticdaad, waxaana laka rabaa diyaargarow. saacadba saacadda ka dambaysa inaad diyaar ahaato, saacadba saacadda ka dambaysa camalka fiican inaad ku jirto waa lagama maarmaan. wiil dadka saalixiinta ka mid ah, rabbi aaminay, salaadaha aan ku qalloobin, wax badan ilaahay caabuda, akhrinta qur-aankiisu badan yahay, wax badan aan adduunka mashquulinin, yaa maalin waxaa qabatay sakaraad ama xanuun. hooyo iyo aabba waa degdegeen, iscaaftii baa loogu wacay, waa la saaray. aabba wuxuu yidhi dedejiya si dhaqso loo geeyo cisbitaalkii loo daaweeyo. wiilkiisa inuu u shaqeeyuu jecel yahay, inuu sii noolaaduu jecel yahay. fa idaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. aabba ha dedejinin buu yidhi, ani waa dhimanaa, aabba waa tegaa, aabba maanta wixii ka dambeeya ma is arkayno. sababtu waxay tahay innii ajidu riixa aljanna, jannadaa iisoo carfaysa. allahu akbar. dad wanaagsan aan noqono,
war waxaa ku socona wax waxan ma aha, war waxaan aan ku socono wax qiimo leh ma aha. saa darteed waxaa beryahan batay midka lagu magacaabo mawtulfaj'ah. waa geeri degdeg ah. taleefon bay kula hadashay, ka kale kuu soo dhacaya, gabadhii kula hadashaa dhimataa ah. laa ilaaha ila allah. rasuulka sala allahu calayhi wasalam in badan buu tilmaamay aakhiru zamanka inuu badan doono meydka faj'ada ah. qofka meydka faj'aha ku dhaca in ka mid ah ee la tilmaamo waa cadaab. mar haddii la fiiriyo qofka saalixa ah, diyaarka ah, ilan mar walba diyaar ma nihine, waxay u noqonaysaa naxariis. laakiin aaway diyaarkii? maalinna xumaan baan ku jirnaa, maalin macaasiyaa ku jirnaa, maalin khamri baan cabsannahay, maalin alle diintiisaan ka leexanay, maalin heblaayaan la fadhinaa, maalin xaaladaasaan samaynaynaa. ka warrama haddii geeri ku turdimaado. nin baa waddankiisii ka dhoofay, waddan kale ayuu aaday, waddamada khamrada aad looga cabuu aaday, funduq iyo hoteel buu kiraystay, 24 sac waa cabaya, waa caafimaad qaba. caafimaadka ma ogaanin inay ka dambaysa cudur. waa nool yahay, ma dareemin, ma xasuusan inay geeri ka dambayso. asagoo cabay oo haddana cabay yo habeenada ka mid ah intay ka badatay iyo calooshiisii xamili weysay. wuxuu damcay inuu iska hunqaaciyo, wuxuu damcay inuu iska matajiyo. xaggee lagu matagaa aan suulida ahayn? musqushii buu aaday. meesha godka ah ee aad taqaanaan buu damcay inuu ku daadiyo wixii xaaraam ahaa. rabbi lacanaday, ka cabaa la lacanaday, ka agtiisa lagu cabaa lacanadan, kaan reebin baa lacanadan, gaariga lagu qaadaa lacanadan, darawalka qawadaa lacanadan. qof allaala qofka xaalkiisu saas ay arrintaasu rabaa inuu caloosha ka bixiyo. 2 jeer buu caac yidhi, markii saddexaad asoo madaxay ugu jirtay naftu ka baxday. walaalayaal, mawtulfaj'ah waa aad iyo aad buu dhib badan yahay. aakhiru zamanku wuu badnaanaya. maanta way badan tahay, in badan baad arkaysaa maanta waxyaaba noocaas oo kalea. walaalayaal, rabbi ha laga cabsado, daacada alle ha lagu dadaalo. wargeeridu waa shay aad iyo aad u xanuun badan. kullu mri'in musabbaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. qof walboo ehelkiisa ku waaberiista geeridaa uga dhow dacaska u wata suunkeeda. suunka kabta kuugu jirta lugtaaday ku dhegan tahay, geeridaa kaaga dhow. kullu mri'in musabbaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. dacaska suunkiisay nooga dhowdahay. dacaska aan wadana suunka waxaa nooga dhow geerida. aaway laakiin dadkii fahmi lahaa, aaway dadkii garan lahaa, aaway dadkii rabbi subxaana wa tacaala amarkiisii wuxuu u diray samayn lahaa. wiil baa garan saaxiibtiisa gaari ku qaaday. haddaad maqasheen, waxaa la tegay goobaha lagu cabo. labadooda waa sarqaaniin, labadooda way sarqaansan yihiin, labadooda khamri bay cabsan yihiin, labadooda waxay ku talagelayaan wiiga dambe fasaxana inay tagaanay soo cabaan. waa ku jirtaa, waa gabar, waa qof dumar ah, xijaab ma leh, waxay wadataa ma leh, waa la haasaabaya. wax allaala wax ka reeban xaggooda ma jiro. asaga xayawaankuu ka liitaa, ayadana way ka daran tahay. cabbaar markii la socdaa gaarigii qallibmay. walaalayaal, kullu mri'in musabbaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. gaarigii yaasaa markaa u rogmay, wuu dhaawacmoo dhakhtar baa la dhigay. way holacdoo way gubatay, lafaheedii baa gubtay, jirkeedii baa gubtay, waxyaabo fara badan. maxay ku dhimatay? walaalayaal, mawtulfaj'a waa cadaab. mawtulfaj'a waa qayb cadaab ka mid ah. saasay ilaahay ugu tagtay subxaana wa tacaala. sarqaannimay ku dhimatay. sakraan ayadoo ha la dhaqay, sakraan ayadoo ha la kafanay, sakraan ayadoo ah qabri la dhigay, ayadoo sarqaasan bay rabbi hortegaysaa. inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. mawtulfaj'a waa dhibaato badan yahay. mawtulfaj'a waa wax aad iyo aad u xun. nin xaramka waad maqasheen baan filaya, madiine waxay ahayd 27 ramadaan ah. in badan baad ka dharagsan tihiin. waa 27 ramadaan. waa habeen cajiib badan. waa masaajidka nebiga, waa masjid cajiib badan. waa habeen saq dhexe oo xilli rabbi soo dega subxaana wa tacaala ah. qiyaam iyo tahajud buu u taagan yahay. mar allaala markii rakacadii dhammaatee la wada sujuuday, sujuud buu u dhacay, imaamkiibaa kacay, waa kici waayey, famaata. sida loo kala dhintay fiiriya walaalaya. afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. ayadoo asoo xaramka nebiga ku jiru dhintay, asagoo qiyaam u taagan buu dhintay.
asagoo tahajud u taagan buu dhintay ayadoo 27 loo rajo badan yahay inay noqoto laylatulqadri buu dhintay. saasaa lagu dhaqay, saasaa lagu kafanay, saasaa lagu duugay, saasaa lagu soo saarayaa in shaa allah. allahu akbar. xaaladba xaaladda ka dambaysa way ka cajiib badan tahay walaalayaal. aad ha loo dadaalo, rabbi ha laga baqo subxaana wa tacaala. laacibkii waad ka aragteen internetka, kubad buu ciyaaraya, jisankiisaa xoog leh, jirkiisaa adag, marna halkaasuu u tuuraa banooniga, marna halkaasuu u tuuraa. laga yaabee salaadii ka horeysay inuusan tukan, laga yaabee ta ka dambaysa inaysan niyadda ugu jirin inuu markaa tukado. waad aragteen shoog iyo laadkii ugu horreeyuu ku dhuftay, dhulkuu ku dhacay, dhammaan waa daawanayseen. in badan oo kamida walaalayaal ilaahay ka cabsada, war khaatimada ha la wanaajisto. mawtulfaj'a maanta waa nagu batay, mawtulfaj'a maanta wuu batay. in badan bay dadku hami badan leeyihiin, meydkaa nooga soo dhow. kullu mri'in musabbaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. dacaska suunkiisa waa nooga dhow yahay. aroos baa laysku diyaarinayaa, laakiin geeri baa ka soo horaysa. safar baa laysku diyaariyaa, geeri baa ka soo horaysa. dhoof baa laysku diyaariyaa, geeri baa ka soo horaysa. arrimooyin fara badan oo noocaasaa jira walaalayaal. qalbiga ilaahay aan ku hayno subxaana wa tacaala. wardaarta aakhira anagoo ku hayna adduunkeena aan u socono. warkii dhoof rabow dhoofkaaga rab, laakiin qalbiga geeri ha ku jirto. warkii inuu safro rabo safarkaaga aad, laakiin qalbigaaga ha ku jiro aakhiro. warkii rabo inuu teejiro galo uu tijaar noqdo ku soco, laakiin qalbigaaga yuusan ka bixin ilaahi subxaana wa tacaala. xaaladaasaa loogu talagalay, xaaladaasaa la rabaa in lagula dadaalo. gabar baa yurub ka timid ama maraykan, maalin dhoweyd bay markaa ahayd. in badan oo badan bay barsees u waday odageedii ninkeeda. wax badan buu ka daahay, in badan baa la waayey, wax badan bay dib uga dhacday. maxay u timid? waxay u timid inay la doodo nimanka safaaradda jooga. maxay u timid inay kaxaysay dayaarad saarto. waxay u timid inuu meesha la aado. waxay u timid in arrintu ay dhammaato. waa la yimid, ballan baa la dhigay, safaarad baa loo socdaa. mar allaala markii habeenkii la gaaray beri la aadi lahaa. kullu mri'in musabbaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki nacli. jiifkay ka soo kici weysay, waa dhimatay walaalayaal. wax badan hamiga yareeya, wax badan waxaad ku talagelaysaan ma soconayaan. wax badan ilaayaa laga cabsado subxaana wa tacaala. mawtulfaj'a waa cajiib, mawtulfaj'a waa lagama maarmaan. mawtulfaj'a waa nala ku ciqaabaa, mawtulfaj'a waa nala ku imtixaamaya. inta badan ma jiri jirin oo wuu yaraa, laakiin waa iska dabajoog maanta. macaasidii baa badatay, xumaantii baa batay, adduunka hamigiisaa batay. halkaa bay la fadhisaa 2 qol iyo 3. haddaan la ii dhigin wallahan lay guursanayn. war yaa kuu ballan qaaday? waa 30 jir, 35 bay gaaraysaa, 45 bay gaari, 50 bay gaaraysaa. cafiifnimadeeda iyo waxay ku dhowrsanaan lahayd, owlaadday dhali lahayd, wax allaala wixii khayr ah ay guurka ku heli lahayd. waxaan seejinaya mataqaanaan, waa in dahab lay siiya, waa in kaa la yeela. mawtulfaj'a maba maqlin miyaa walaalayaal? war mawtulfaj'a ma jira miya? war geeri maba jirta miya? halkaasday la fadhisaa saha la ii yeelo, halkaasday la fadhisaa waxa ha la ii dhigo. hal qol bay ku jirtay caaisha radia allahu tacaala canha. hal qol bay qiyaamuleyl ku tukatay, hal qol bay ku xijaabatay, hal qol bay axaadiis ku xifdisay, hal qol baa habeenna fiinistu ka dantaa, habeenna ilaahay u salaameeya subxaana wa tacaala. ilaahay subxaana wa tacaala sharafta iyo karaamada iyo qiimuhu kuma jira dahab, kuma jiro mataqaanaa guri badan, kuma jiro qowlado fara badan, kuma jiro waxyaabo badane ilaahay raalli makaa noqdaa bay ku dadaalaysay. jibriil haddaad u tagta nebi moxamed ood gurigiisa tagto, salaan iga gaarsii, ilaahay baa soo diray subxaana wa tacaala. jibriil baa hambalyo siiyey. waa caaisha radia allahu canha. waad ka qiimo badan tahay miya? waad ka sharaf badan tahay miya? waad ka qiimo leedahay miya? waa maya. aad iyo aad walaalayaal rabbi ha loo caabudo. war waxa naga maqan maanta waa cibaado. war waxa naga maqan dhar ma aha, war dahab idinkama maqna, war dhalinyaro idinkama maqna xoolo, war caqli iyo dhar idinkama maqna. waxa naga maqan cibaado, waxa naga maqan mawtulfaj oon u diyaar garowno. waxa naga maqan arrimooyin fara badan oo xaaladeedu ay saa tahay. geeri baa imaanaysay, ha la dadaalo. sakaraadaa la maraa, ha la dadaalo. ilaahay subxaana wa tacaala xaqa iyo wanaagga iyo daacada iyo diinta intaad ku socotaa qiimo iyo sharaf leedahay. aaway gabadhii masraxa taagnayd walaalayaal,
5 milyan baa lagu qiyaasay inta hortaagnayd carur fadhisay ee intay tigidha soo gateen rabeen gabadha inay daawadaan heesteedana ay dhegaystaan. ilaahay ka cabsada dadka uma soo gelin. jirkeeda markaad fiiriso shaydaankaa fiican waxyaabaha uu sameeyo, say u labisan tahay iyo kalarka marsan, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. timaheeda dhinac waa guduud, dhinac waa jaalla, dhinac waa casaan. indhaheeda lama fiirin karo ilaa qof rabbi aaminin oo rabbi ku kufriye maahane subxaana wa tacaala. masricay hortaagan tahay, way isruuxaysaa, marna saasay isu gedin, marna saasay isku gedinaysaa. waa hobalad baa la yidhi, waa xidigad baa la yidhi. waxaa la tilmaamay inay tahay intaasoo qofood qof hanuunkooda iyo farxadday ku seexan lahaayeen habeenkaa u wada. waad aragteen, waadna daabateen baan filaya. intaan ka soo wareegan 15 daqaa'iq ama daqiiqadood, mar allaala markay ruxitaankii bilowday, meeshii ay isdhaysay hadduu kuugu fiican yahay hayska ay maraysay, kullu mri'in musabbaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. istaagay ka dhacday walaalayaal. waa dhicitaan aan dib loo soo kicin, waa dhicitaan aan la soo istaagin, waa dhicitaan aan dib dambe loo heesin, waa dhicitaan aan dib dambe loo hadlin, waa dhicitaan aan dib dambe wax loo sameeyaysan jirin. low ay rabbi aamini lahay subxaana wa tacaala. darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun. rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun. way ogaan doonaan buu dhayle subxaana wa tacaala. rubamaa yawaddu aladiina kafaruu, way jeclaan lahaayeen low kaanuu muslimiin inay ahaan lahaayeen. ka tag rasuulka allah ha haysaane, ka tag qamraha cabaane. haddaad wacdisood waanisay diidan yihiin, darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun. way ogaan doonaan geeri qaabdara markay ugu timaado ayagoo ku jira. way ogaan doonaan ayadoo mashxaradaysa aroos ka ciyaaraysa markay geeri ugu timaado. wuu ogaan doonaa afka sigaar asoo ugu jira hadday geeri ugu timaado. waa ogaan doonaa asoo taariku salaada hadday geeri ugu timaado. way ogaan doontaa ayadoo rabbi caasisay fisqii xumaan ku jirta hadday geeri ugu timaado. khaatimada wanaajiye, wax badan rabbi ka cabsada. wiil baa dhoofay yurub iyo meelaha buu aaday. xaafidulqur'aan buu ahaa, macallin diimeed buu ahaa. rabbi qur'aankuu 14 surood qalbiga u geliyey. ummad macallimiin ahuu soo saaray. in badan ayuu wax baraayey. dadkuma uusan berayn heesee, kalam alluu beri jiray subxaana wa tacaala. dadkuma uusan beri jirin wax xumaane, wuxuu beri jiray 14 suuradood. waa waxa lagu liibaano. halkaasuu aaday, wuu ka doorbiday. ina aladiina yashtaruuna biaayaati illaah hamanan qaliilan, lacag yariis ah qofka ku gadanaya. ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi lard walaa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. khamri cabid buu bilaabay. dumarkii meesha jooga raacitaankii bilaabay. wax allaala wixii xumaa kama reebtoonayn. qalbigaa kow ilaahay qira qur'aanka ka qaatay subxaana wa tacaala. hal aayad baa ku hartay qalbigiisa. hal aayad waxaan ahayn allah ka tirtiray. waxaa ku haray rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. wax allaala uu akrin karaa ma jiro. intii ummadda uu barayay ma laha. wax badan ilaahay ha la caabudo subxaana wa tacaala. geeridu waa xaq, wayna imaanaysaa. laakiin waxaa aad iyo aad isaga fiicnay qofku inuu xanuunsado asagoo hadli kara, dardaarma, wax badan sameeya, camalay tooba la yimaada. saad u socotuu dhacay, say u jiiftay toosi weysay, suu u socdaa wadnuhu istaagay, suu u socdaa dhiigu madaxa aaday. xaaladahaasaa jiray, hala digtoonaado. waxaa looga badbaadi karaa rabbi oo la caabudo. waxaa looga badbaadi karaa xumaantoo la iska yareeyo. waxaa looga badbaadi karaa khayrkoo lagu dadaalo. waxaa lagu badbaadi karaa ilaahay cibaadadiisoo la xoojiyo. in badan oo rabbi la baryo iyo in diyaar la ahaada mar walba. yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimiin. ha dhimanin idinkoon muslimiin ahayn. waxay keenaysaa inaad diyaar ahaato. hadduu mawjuud faj'a yimaado iyo haddaad si caadiya noqotaba. ilaa xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo. daacadii diinta allah nagu sugo. ummad mawtulfaja ka badbaada allah naga dhigo. ilaahi subxaana wa tacaala anagoo xaqa iyo wanaagii diinka ku socona, minida iyo geerida allah noo tima, allahna noo keeno. annagoo daacada ilaahay ku jirno, carabkeenu laa ilaaha ila allah dhahaaya, aan ku macmacaanseena catirada tawxiidka. ilaahi subxaana wa tacaala inaan la kulanno allah noo qadaro. annagoo macaasi ku jirna allah naga ilaaliyo. watawafanaa maca alabrar
qaar baa lagu ducaystaa annagoo baariyaasha ku dhex jirna ilaahyow na oobso fujaarta faajiriinta zunnaada dadka khamriga caba dadka macaasida ku jira annagoo ku dhex jirna ilaahay geerida nooma keena allahuma aamiin اللهم آمين اللهم آمين وبالله التوفيق والله سبحانه وتعالى أعلم